kulwaad 90 qof oo tahriibayaal ah oo ku sii jeeday Yurub ayaa ku dhintay kadib markii doontii ay saarnayn ku qalimatay xeebaha Mauritania horaantii toddobaadkan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda. Ilaalada xeebaha Mauritania ayaa soo saaray meydad kastii 9 qof oo saarnaa doon kalluumaysi isniintii 1 Luulyo xeebaha badweynta Atlantic, qiyaastii 40 kiiloomitir meel u jirta magaalada Koonfur Galbeed ee dalka. Ilaalada xeebaha ayaa badbaadiyey 9 qof oo ay ku jirto gabar shinjir ah, sida ay wakaaladda wararka sheegtay. Sida laga soo xigtay, badbaadayaasha doonta ayaa ka soo baxay xuduudda Senegal iyo Gambia iyadoo ay saarnaayeen 177 qof, taasoo tirada dadka la weysan yahay ka dhigaysa 72 qof. Dadka ay ka adeegsadeen tahriibayaasha badda Atlantic ayaa ah mid aad u khatar badan, iyadoo tahriibayaasha ay ku safrayaan duumo culayskooda ka bato, iyadoo inta badan ay la kulmaan biyiri aad u daran. Tirada tahriibayaasha soo gaaray jasiiradda Canary ee dalka Spain sanadkii 2023 ayaa 2 jibaarmatay hal sano gudahood, iyadoo ay gaaraysa 39,910 qof. sida laga soo xigtay dowladda Spain, xeebaha waqooyiga Afrika, jasiiradda Canary ee Spain waxay 100 kiiloomitir u jirtaa meesha ugu dhow. In ka badan 5,000 oo tahriibayaal ayaa ku dhintay iyagoo isku dayaya inay badda Spain ka gaaraan 5 bilood ee ugu horreysay sanadkan, taasoo u dhiganta 33 dhimasho maalintii, sida ay sheegtay Comerando Frontes oo ah hay-ad samafal oo Spanish ah. Waa tirada ugu badan ee dhimasho maalinlaha ah tan iyo markii la bilaabay ururinta tirooyinka sanadkii 2007, waxaana inta badan lagu dhintaa badda Atlantika.